حلو ان مره متى انه الرضا الاخر انا قا شخصيا ومالين ما يبدا انه الرضا الاخر يابا مره هادين انا وشلي اركي وان قرن انه دي حزب كجرو وان قرن انه حل دولته هيو صواب الله صواب ان شرعي او غدوميو ان يرادو دي وا ديغان هبل ديغان هبل بو كسو جيدا ان هذا بربركي غمدي وحا تاغن خل دبان احمد خليفه او كمدا خل دبانده غلاها وكيلده سومالي لان ان خل دبان ساكه وحا ان حسين تدبدي حبنود اي غدي دوروشوين قرنكه سومالي لان افر حبنود كمدا وي ان صحيح صدح حبنود كمدا وي نوقدن بلدرين كاغا سان تي في لو وداك بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ان درينكي واس كان نورمال وحوينا كما يدعين دمشق ودي وحوي دي عيد مبالك لدورني شخصيا انا هضان تيدا كادنا تضبط حبنود افر كميد ما نعودي افر تاسون واركي اني شروطي بوخيين وايو ان المسؤوليه ايو ايو شرعيغا اي فور اي عدي شرعيغا اي شروطا بوخسين ان نعودايو مركا انت كلنا وحان لهد ان شاء الله ودي intii guuleysatayna waxaan u rajaynayaa wanaag in Ilaahay hawsha culus ee loo magacaabay maanta loo ansixiyay ee komishinerada dhabta ah ku noqdeen inay umadana ugu cadaalad sameyn doonaan inta kalena waxaan leeyahay de kulli shaqsiyan anigu midna ma garanayno wax personal oo dhexeyna ma jiraan ama waxaan ku diidin ma jiraan sharciyadna ma kaan waxaan aaminsanahay wixii sharciyna waa sharci wixii sharci ahayna sharci maaha marka sidoo wajibaagu ma dhigtay anuu mar walba beelana ma eego طرفينا ما يقول وحن كل شيء هم وحن عارفين إيش يعني واركو حبني يكون اللي حين جددي جددي إن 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 الرضا أنا كتير لك هنا أنا من كعدي وما نركن ديني سفر شرعي ماشى هو كاني وشرع يقولكم شيء يا قفك وين أنا حزب كم ده هين وين كم ده حبناية سياسة ده وأنا كتيرين ضد كان سياسة ده إسكو هيا وين السنان يعدل الله يغنى marka deenina aan u shalay arkay waan garanay inuu dii xisbi ku jiro waan garanay inuu xil dowladeed hayo sabab alla sabab aan sharciga ugu dumiyo in iraado dii waa deegan hebel deegan hebel ku soo jeeda inta to shalay bun ragii urrada ku jiray la reebay deenina isku deegan aan ka soo jignoo aanu isku family loo isku reednahay bay ku jiray haday deerni ma jiray kaasan u codayn laan markaa aan xildhibaane su'aashayda u dambaysa saddexda xubnooda haaray saddexda xubnooda waxay ku jiraan xisbiga haakimka talada dalka ayaa kulmiya ma la oran kara xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland maadaama ay ku badan yihiin aqlabiyada xisbiyada mucaaradka ee waxa laga wariyay xisbiga kulmiya ma shalay baddii hadii aqlabiyada mucaaradka jirto shalay baddii waa kuwi la baaskareeyay urradi ee kuwi la celiyay aan diinay ee haaray saddexdi xubnooda haaray waa tii la soo celiyay markaa dadku kuwi aqlabiyada ku guuleystay marka waxa weeye xisbiga ma jirtay shakhsiyan ma qof kale iyo qof kale shuruudihii ma buuxiyay haduu buuxiyay inay cid wax u diidi kartaa ma jirto sharciga oo ogol hadaanu buuxin haday wax weey sharciga diidi aanu ma diidin salaam alaykum xilli aan mar rabtay inuu urada la furo aniga ma shakhsiyan umalay ma yibdeen inuu urada la furayaba urada la furaya ma jira sababtan imika hadii la furo xitaa de xeerkoodi diyaar ma aha xeerki ay ku shaqeynayeen ba diyaar ma aha marka sidee ku dhici kartaa ma dhici karto imika salaayir baan ku siinayaaba labada bisha haddu waa la idmo gunu wuxuu geli doonaa fasax ilaahay haddana xeerkii urada lagu furiyay lama sameynin afartan cisho ama sadal cisho in ka badan gunu fasax buu ahaan doonaa way sii durkaysaa marka u malayn maayo anigu in maxay tole urada magacaan way isaga jiri doonaa laakiin u malayn maayo in doorasho